أدنى من عقود أهو مصاريها ودن كاتنا سوق اللي أدنى ديان كان دواتي هاتو كوروكي سيوان الله سعطان التحدك أيك وحي أباولي أيك هين أدنى دائما لان هدنا جب هذي يجيني يجاني ودن إساقي ودواتي بروبليم صدفة سنة كجري إن هدنا هدنا مشاكلات هر اللي سيقري تاتك بايدوي واجد يحضر يجو وحي كان لي ماركسين أنا ما أنت حدودنا جونا إن دواتنا قول صار وحنا نقرر نقعمها ومدى لو سوق اللي ودب كيدا لاد ولي دولة نمدي سكان ده سكان تان كده يا لوجرا وما أنت توارك سامشة وحمران والله صعتن بقول كويس ديت إن قامش هي ودن كده حجرو يعني أما إمارات كانوا غدا أما مصر أنا غطى أما تركيا كانوا غدا أما قطر أنا غطى مراكن يقولون كانوا غدا قولك كست أجندة هذي اللي مشكلة حركة بتاع وحن مقاضي كلام مسمى مقاضي كلام ودن كوانين لسوي جوا سؤالها تاجن أو وحن أو سياسة البنان كودن كسوا كوانين يقاجي يرفض يقبل اللي جالس وكيف سوا كوانين ولسكن مكسوا كوان كلام مسكوا سوا كوان كلام dadkaas bulshada oo ka furkul bay joog waxa shan saxway in adiga digaal lagu soo xawilo dhibaatadii leedahay allah barakee anaga halkaas dadkii naga jiray waa dareenkooda istimkooda muujiyo laman kaasna imtixaan way waa libi burburiyeen suudaan ay ka saan yaray ee falastiin maanta xuduud bay leedahay xuduudii way ka xirtaan xataa umada u gurmanayda qaabka gurmanayda bay ka xirtaan maanta marka qofkii wanaag ka sugay kulay soomaali qof walba qoys guri uu leeyahay gurigiisa ninkii marka ninkii gurigiisa geysanayo oo soomaaliyeed oo leh aniga hay ilaaliyaan waa meeshaydii u tala laakiin caruurahay dadka waxbarisan ay kala sidooda maartay arrimahaas iyo waxyaalaha cusub oo khataraha ah inaa kala hadashaan haddii ummadda maalin walba ninkii siyaasad ama wax raadinayo uu damcan ummadda ka dhex raadiyo ummadda gaal ula noqdo oo ninka mas-uulka ahaana u maartay markaas ayaa dantiisa laba maalin saxmaan meesha joogay inuu firaada noqoto wax ilaa intuu la gaaray ma jirto anaga insha allah state-kaasaan ka mid ahayn khilaafaadkii ugu weynaa waa meeshan weerar lagu soo qaaday waa burbur baa loo geystay dhibaatooyin fara badan baa loo geystay hoggaankii markaas jiray oo maarayn waayey siyaasadda hadday noqoto xataa waa la dhihi karaa oo kenya noqoto ama soomaaliya waxaan islayn qofka inta hore duu sameeyo waxyaala fara badan yaa khaldamay jahwareerkaas meeshan ka dhacay awgeed annaga waxaan sababsanay deegaankanagii iyo bulshadanada in laga dhigo meel lagu dagaalamo in laga dhigo diyaarado hub baa loo soo raro oo intana dhibaataa ka kale intaasuna maxaa loo maray state-ka oo kismaaya iyo dolow in la kala guyo hadda ma kala guyo maxaa la faa'iday marka waxba lama faa'iday shan sano ka bacdi waa state-ka ka tirsana darto afar sano oo annaga duurkan ku jirno rag fara badan oo qaali aan ka soo tagno maanta waxaan joognaa dolow haddana jubbaland baan ka tirsanay axmed nimeshi iyo madaxweyne kee kismaaya maxaa la faa'iday marka dadkii malaayiin dollar bixiyo hubka bixiyo oo intana dhibaataa iyo waxaan dhan sameeyay maanta waxay faa'iideen ma jiraan annagiina waan joognaa intana matamaan intanada kale waan joognaa marka waxaa fiican qof shaqsiga mas-uulka ahoo meesha ka shaqaynayo maalinkaas ayada ah waxaa jira inuu ka fikiraa la raa markuu ka fikiro berina inuu aayaha ummaddan inuu firiyo laakiin tiisa duu fiiriyo oo maanta uu dhaho laba milyan ama saddex milyan baan qaadanaya ummaddan waa qaabkan saan duu dhaho waxbarashadii iyo caafimaadkii wixii jiray kii kale qofkii maalinkaas imaadana dhaqan waxaa jiro in maalinkaasa ummadda uu gumeeya kan kaloo imaadana sunada ayda ahayd buraacaya waa sababta hadda aan u nihi dadku annaga hawada shaqaystaan mucaaradi waxaan fudan lama jiraan meeshaanaan wada leenahay hala shaqaysta maanta kalsooni fara badan inaan ku shaqaysanaan anigaan ogay shaqsiyaan iskuma faanina shalna waa shaqaynaya waa ogay.